lectureki labaad ee ku saabsanaa organic chemistry-ga chapter-keeni ayaan bilaabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa nomenclature of organic compounds. Organic compounds-ka magacaabidooda. The system of naming organic compounds, system-ka nidaamka lagu magacaabay organic compounds-ka is based on waxa lagu beeskareeyay rules established by the International Union of Pure and Applied Chemistry oo loo soo gaabiyo IUPAC. Intaas qoraalkeedu waa taalka ku qoran iyadoo la soo gaabiyay noo ka. Qaabkaasi waa qaab international ayaa lagu magacaabaa kaasa la isticmaalaa. Ku common inuu jiraa. Laakiinta badan kana la adeegsadaasina. In this system, each gene, chain kasta ama branch kasta, ring has name, or ring ama mid kasta wareegba, has name, a name magac buu leeyahay based on the number. Lagu base gareeyay nambarka kaarboonadiisa. Number of carbons. The name of compound has three portions. Haddaba magaca uu yeelanayo compound-ku saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxa la yidhaha prefix, root, iyo suffix. Qaybta hore waa qaybtii nambarka iyadu ka turjumaysay. Root-ku waa qaybtii mucdi ee base-ka u ahaa weyaan. Number of carbons baa laga galaya. Suffix-una wuxuu sheegayaa membarka ama nooca organic compound-ka uu yahay. Haddii imika ain u dambeyso kale inuu halkii aan garanna, in hadday u dambeyso inuu halkii yahay ma garanna, all hadday u dambeyso inuu alcohol yahay ma garanna. Saddexdaas uu ka kooban yahay markaasi name-ka compound-ku. Okay. Way alkanes baynu ku bilaabayna. Alkanes. Name-ka waa ka alkanes waa ka ugu muhiimsan ardaygu haddii alkanes uu fahmo, inta kale oo dhan uu fahmayaa. Saturated hydrocarbon weeyaan alkanes-ku. Was saturated hydrocarbons that contain only kaasoo kaliya ka kooban single bonds in an alkene. Oka. Waxaa tirahda saturated hydrocarbon. Hydrocarbon-ka saturated-ka ah that contains kaasoo ka kooban only single bonds kaliya dabaradiisu ama kaarboonadiisu isku haystaan single bond. Dabar kaliya. Isa an alkene. Kaas ba alkene. Wuxuu leeyahay general formula. General formula-diisu wataa. The alkene is comprise homologous series bilay homologous series homologous series ka in which each member differs oo kaga duwan yahay from the next ka ku xiga by CH2 oo lagu magacaabo methylene group labadiis ku xigiba waxa is dheer yihiin baan leeyahay CH2 oo ah methylene group laba kasto saas ku xigo is dheer oo methylene group ayaa homologous series isku ah alkene is are simple as a type of hydrocarbons alkene isku waa ka ugu fudud hydrocarbonska. The simplest alkanes to name. The simplest alkanes to name are straight chain alkanes. Haddaba waxa ugu fudud adana simplest alkaneska ugu fudud to name magacaabista are straight chain alkanes. Wa alkaneska straight chain-ka ku sugan nacam toosan way eenan branch lahayn. Kuwaas xagga magacaabista ugu fudud. Because the carbon chains have no branches. Ma leh wax branches. The first 10 straight chain alkanes are shown the next slide. Slide-ka soo socdaana ayuu. Slide-ka soo socday wuxuu ina siinayaa oo ina tusayaa 10-ka ugu horeeya alkaneska. Okay. Waa kuwan. Ka horeeya halka molecular formula ku qoran, halka number of carbons-ki, number of carbons-ki, halka name-ki. C kaliya ay meesha taalo oo ay wadato 4 carbon. Waxaan oranaynaa methane waa hal carbon iyo afar hydrogen waxaanu ku isticmaalaynaa aan ku garanna general formula-di marka aan halkan haysano carbon-ka simple waxaanu soo saarnaa inta hydrogen aynu u baahanahay waxaanu isticmaalaynaa formula-di CnH2n+2 ee CN mar walba waxa uu taagantahay number of carbons qaybta kala soo qaad 2n+2 CN maanta waa maxay waa 1 2 1 4 2 + 2 2 4 methane waters haddaan haysano laba carbon waxa we can able to calculate the number of hydrogens required waxaan soo saar karnaa inta hydrogen loo baahan yahay carbonadeenii waa 2 macnaheedu waxa weyn intaani waa 2 ya 2n baad halkii inta ku bedelto 2 times 2 waa 4 2 6 halkaas waxa ka soo baxay methane
waxa ku sixiga saddex kaarboon iyo sideed hydrogen, saasaad wadeysaa. Waxaa la oranayaa propane afar kaarboon iyo toban hydrogen, butane kan haddana haddaan eegno shan kaarboon haddaan haysano, how many hydrogenis we required, imisa or we needed aynu u baahannahay? Waxaynu odhanaynaa shan five times two, two waa kii formulada la socday, intaynina waa five, five times two ama two times five waa ten, labadii formula la socotay wey, saasay ku noqonaysaa. Markaa bentayn, markaa dhammaan waad akhriyeysaa, mithayn borobayn ilaa laga gaarayna dikayn, way ku wada qoran yihiin. Haddaan akhrino mithayn, ethayn, borobayn, biyutayn, bentayn, hexayn, hebtayn, octayn, nonayn, dikayn. Tablekaasi wuxuu noo sheegayaa tobanka ugu horeeya. Hadaa laga rabaa inaad xafido oo formulooyinkii aan soo sheegnay aad ku sawir karto, laga rabaa, hadaa laga rabaa inaad isku daydo. Waayo ruliska la raacayo, the rule is established by IUPAC for naming branched chain alkanes are follows. Tableka haddaan yar eegnay, imika tableka markii la magacaabayay isaga wax branchiya malin, weliba condensed baa laga dhigay oo general formulas mid walba laynoo dhigay, wayna dhib yartay iyaga. Markaasi marka uu alkane ku yahay straight chain, magacaabistiisu waa tirin, inta uu noqdo baad siinaysaa magaciisa. Laakiin marka uu branch noqdo waxaa la eegaa maxay rules baa la raacaya. Kow, identify waxaad qeexdaa the longest continuous chain, chainka ugu dheer ee meesha ku yaalla, ay la socdaan maxay carbonis-kaaguna ay la socdaan, of carbonis. Hala waxaan ku daraynaa of, a chain of carbonis, carbonis waaye kaasoo lagu magacaabo parent chain. Chainka ugu dheer baa tirin ee kaarboonada ay la socdaan. Laakiin chain dheer haddaad hesho oo kaarboon aan ka bilaabin kuna dhammaanin, lama odhanayo longest chain ama parent chainkaas kuma noqonayo. Marka ugu horreysa waa inaad kaarboon ka bilowdo, kaarboon waa inaad ku joojisa. Next, talabaad, the longest carbon chain is numbered, number baa la siinaya. Chainka u dheer ayaad numbarinaysaa, one two three four, kurbeynta uu noqdo ayaad siinaysaa. Okay, and starting with adoo ka bilaabay the end that gives the smallest possible number, kaasoo ku siinaya numberka ugu suuragalsan to the, ee u dhow maxay, u dhow close ku ah the substituent ama side chainka. Substituent sidoo kale maxaa loo yaqaana, waa nidhi side chain baad odhan karta, this is side chain, side chain waa la yidhaha. Okay, saddex waxaad eegaysaa, in case two or more different substituent groups are attached, haddii meesha ay jiraan different substituents kala duwan, laba ama wax ka badan haday meesha yimaadaan oo ku dhejisan ama la xidhiirsan parent chainka, the name must be in aliphatic order. Waxaad u eegi doontaa maxay aliphatica. Nacam, imika tusaale ahaan meesha haduu methyl ku dhegsan yahay ama chlor ay ku dhegsan tahay ama brom ay ku dhegsan tahay, revision waxaa idinka baahanaad bogini countryga ku noqotaan substituentiski ama sergeniski aad eegtaan wixii dee branch noqonay. Marka haddii wax kala duwan meesha ay yimaadaan oo laba ama wax ka badan, waxaa la eegi doonaa alphabetic baad u eegaysaa, oo say usoo kala horeeyaan ka xagga eeda ama abcd-da ka ugu soo xiga, hadduu ee u horeeyo ka eedaad siin aad usoo horreysiin b c, saasaad u eegaysaa. Tusaale ahaan haddaan isbarbar dhignay, imika methyl iyo chlor oo meesha udayaan, mithal m bay ka bilaabmaysaa, colorana c, keeba alphabetic soo horeynaya coloradaa soo horeynaysa iyadaad horeysiinaysa. Laakiin qodobka afraadeed, if the same substituent group occur more than once, haddaba haddii kuwa isku mid a side genis ama substituents isku mid a hadday soo dhacaan oo soo noqdaan mar wax ka badan, indicate by prefix, waxaad ku qeexaysaa ood ku caddaynaysaa ama aad ku tilmaamaysaa prefix, hadday laba yihiin dhy baad adeegsan, hadday saddex yihiin tri, tetra, benta, kolbeynta yihiin prefix baad ku adeegsanaysaa. Okay, examplekaan aan eegana, imika waan magacaabaynaa, kan waan magacaabaynaa. Maxaan idhi, marka hore waa la tirinayaa kaarboonada tirso dhinacay ugu badan yihiin, tusaalahaan kow, laba, saddex, afar. Imika sidaa waxay u noqdeen kaarboonadeenni, afar bay u noqdeen, afar. Dhinacaan haddaan u celinno sidoo kale waa lamid oo afar. Marka dhinacaasi kaarboonadii ugu bateen, kaarboon baynu ka bilownay, kaarboon baynu ku joojinay.
بارنتي جينكي كاسا إنه نقوني وضع علامة ثانية ده بودو هاد كاجا ده قوسر بات كحري وح صورة ده هيك وح أردن وهاي درجينه لكن هالك وح كل شيء برومو برومو ده سمعش إنه وح كل شيء as a side chain أما as a substitution أيه كل شيء وان نمبرين هنا نمبرين كوح كبلا من عرف كان أما عرف كان لكن وح كحران تاعي كربون كان وصين إنه استجوا وح مكحرين هذي وح كحرين ككحر هذي وح مكحرين ساسة ضوئية يقولين عدان كبلا بلا هين كقوبة حواكم حدنا كلباد حواكم حدنا كم حدنا كسدحات بتيسة لين عن كيك كقوبة حواكم حدنا كلباد حواكم حدنا رايت مركان نمبرين كدين عنا كبلا بنا كان وا كربون كيني قوبة كان وا كيلباد كسدحات كأفراد مركان ستاون نمبرينو إن كان وان سينو كان تو سينو كان تري سينو كان فور سينو وحنو كسو نقولينا كربون كإمساد ببرومو ده ستاون سرانينو kani wan baan siinanaadi kana to kala wad baysta toogi baad qore waxa oranaysa macneeda kaarboonka labaad waxa ku xiran bromo baad leedahay in yaro halka information aan ku darno marka neemigan sameeyno hadii laba number isku xigan two numbers hadii isku xigan comma aanu dhaxaysina ama hakad labadii number ama saddex noqdan adoo wixii numbers comma loo dhaxaysinayo laakiin hadii isku soo agaagan number and letter هيفين أما حريجين ير سلاش تاير بنسيننا توقي واندقنا واحد لنا معنى ذا كربون كلابات واحد كحرم برومو انت همر كان شيغنو ايام بارنتين تشينكي حق دمك راعيننا بارن تشينكي انو يمسو كربون بكاكونا كو لوا صد حفر الكين كستو عفر كربون استمقعي بيوتين حق دمك راعينا بيوتين مرقا كامر عشتي سيوحي نقوتي تو برومو بيوتين كان كلانا يغنو بارن تشينكي كينو نقريا أما تين كا good direct carbon ده كقويين هنترنو. لين عن قبل 1 2 3 4 5 6 أقدر ليح من غادي. لين عن الليح من غادي. سيدا كلا لين عن بنو سترين كرنا. 1 2 3 4 5 شو من غادي. كار direct من مكان هذا نينا. سيدا كلا واحد يعني نحى حق numbering. numbering بينه وحى جي. مرا بيرين تين كا لا هو numbering نينا. 1 2 3 كا كوبا ده دان number 1 سينسوا حكم عنا. كوبا حكم حكم عنا كسدحات كافراد بتيجي سردنا. لين عنا ولا ميدون كفرات مركع السيد عن وقته لين عندنا قبل لا فكرنا محي نمبرينك أوكي 1 2 3 4 أما لين عن 1 2 3 4 كربون كم سد بحكم عليهم وحكم عليهم كفرات وحكم على نوام محي سير جيجا ديب رفايس يور ماين ديب يقول لغو بس كعادة ديب عري إنفانتريك عري لا حسني أنا كوش عليا مثال بكليرة وسير جين مثال كاسي كفرات بحكم عليهم واحد قري كربون كي بحكم عليهم waxaa leedahay carbon ka afraad oo kaasa waxa ku xiran waa methyl wa CH3 ga en baran jinkeenu waxu noqday 1 2 3 4 5 yaan ku xiran 1 2 3 4 5 6 7 ha waa todoba way notixin disheptin lix carbon maaha waa todoba carbon todobada carbon alkane kasoo todoba carbon leh waxa lagu magacaabi jiray maxay heptin neemki organic compound kaas وانس إني كان كنا دنا نيجنو سامبر كنا نيجنو كنا نمبر كي واقو قرن يبقى لكن واحد كوي على ماشة لبس سيرجين وكل الدون بارن جينكي وان حقو سمي قوس قوس وكاس نمبر كي هي كوي جي واحد كعاب بلاوي دين عن سوت واحد ويان كنا دنا نيجنو وان تو كلابات بكوري دين عنا وان تو صح كنا كلابات ويا كنا كلابات لكن رول كي وانا قوانا يشي جي محي الفابيت كي بالله يجي لبس كي با الفابيت كسورني كان هو ميثايل بتقرص ام بكبلامه كان برومو بان برومو بي بكبلامه بلاويسا ام برومو بي بكبلامه الفابيت كلمه اي بي سي دي دانا بي اي ام كيف اسوري بي سيده دريد بان دين عن قبلون دين عن دان قبلونه وي نغا خلدميسا وي نغا خلدميسا مره وحان لهناي مره سيده يينو كلي ما دام لبد سيرجين كلي دوين ولا كلا مغعابيا ميد ولبا غوري باد شيسا واحد لهداي كربون كلابات بروما كحران، and كشناب نوح كحران، and ميثايل بكحران. هل كوا عنقتك نوح كحرنا؟ يمهن راعيننا، and سلاش تيوان ديننا، هل كنا جودة؟ عدل هذاي؟ ميثايل آيات كقرصة. This is ميثايل، وكا. كانوا وح كحران ميثايل، وعندي كلابات وح كحران برومو، كشناب نوح كحران ميثايل، جين كديرنا محنون نقضي. waxaanu noqday hexane way sample kan galaanayna
kana waxa loo yeelay maanta carbonadi waan barangiga waan sheegney oo qaws baan gelinay numberinkina waan sameeyney kaliya waxaan idin sheegayaa neemika qaabka aan u kala horaysiinay dhinacan one marka la yiraahdo labaad waxba ku xiran dhinacan marka one la yiraahdo kiisa labaad waxba ku xiran kan waxa ku xiran mid saahil baa ku xiran laakiin kan laba mid saahil baa ku xiran maadaama kani ka saarjiin badan yahay ama substituentiska carbonkani haddii ay laba yihiin kan baa xaq mudan oo la siinaya xagga maxay numberka kana la horaysiinaya oo numberka waxaa laga bilaabayaa carbonka saarjiinka badan leh ayaa la siinaya laakiin waa isku mid sida kale dhinacan kan waa misal kan waa misal keliya wuxuu kani ku qaadanayaa ruulis waa badan yihiin kanaaf aad ka qaadanaysaa haddii labada carbon ay wax ku xidhan yihiin mid uu saarjiin bato isku ay u jiraan distance ay u jiraan kornayaashii ka saarjiinka badan leh ayaa numberka ku horaysiinaynaa okay sidoo kale carbonka haddii laba jeer lagu xidhan yahay waxaa ku xidhana isku mid yihiin carbonka laba jeer baad soo celini labasan oo kale imika carbonka labaad islaka labaad baan leenahay kaasaan ku boodaynaa maadaama sergenis waa isku wada mid yihiin iyo ka shanaad carbonka labaad islaka labaad un eg carbonka labaad islaka labaad iyo carbonka shanaad taray baa ku xidhan saddex misaal saddex misaal baa ku xidhan taray waxaan u adeegsanay imika saddexdiiba isku mid bay noqdeen laakiin haddii ay kala duwanaan lahaayeen waan kala sheegi lahay sidii exambalkii hore oo kale ayaan u kala saari lahay okay haddaba halkan waxay noo yaala adiga waa activity weeyaan give name all the following organic compounds adaa isku dayaya buug yar baad soo qaadanaysaa waad qoraysaa name baad siinaysaa kadib halkanaad ku qori doontaa markaad haark hesho ardayda saaxiibada la kaasho iga eega ku dheh inaadad u saxday iyagu inay saxeen baad isku eegaysaa kanoo kale imika kiimkan sheegayna uu ka duwanaanaya labadii carbonka labaad laba ku wada xidhan laakiin labadii baa kala duwan labadaa hadhow iskuma xigayaan mid walba gooni iyo neemkiisa u qaadanaya waayahay labada xabo iyo xabada halka idin taala idinkaas ku soo dayaya lagjarkeeni intaas ku dhan yahay waxaan idiin rajaynaya insha allahu tacaala wanaag iyo inaad dadaashaan